دولت مريكانka ya shaqteen la sii shaqan doonto madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geele kadib guusha dhawaanka gaaray doorashada ka dhacday dalkaasi waxa sidoo kale uu hadlay in kormeerayaasha doorashada Djibouti balse waxay ku baaqeen in xukuumadda Djibouti ay xoojiso arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka ku aadan arintaasi way soo jeediyeen kormeerayaasha doorashada Mareykanku waxa uu la shaqeyn doonaa dowladda madaxweyne Ismaaciil Omar Geele iyo shacabka Djibouti si loo horumariyo danaha ka dhaxaya war qoro lagu baahay boga wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ismaaciil Omar Geele ayaa sanadkii 1948 ku dhashay magaalada Dirdhaab ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya markii ugu horeysay madaxweyne Geele wuxuu Djibouti madaxweyne ka noqday sanadkii 1999 markaas uu xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo qaraabeyhiin kaasoo dalka xukumeeyay tan iyo intii Djibouti xornimada ka qaadatay sanadkii 1977 Geele ayaa markaa dib loo doortay sanadihii 2015, 2019, 2016 iyo sanadkan 2020.